munaasabad lagu dahfurayay dhismaha golaha deegaanka ayaa lagu qabtay magaalada dhuusamareeb ee galmudug. Guddoomiyaha magaalada dhuusamareeb, wasiirka arrimaha gudaha galmudug, iyo agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo ka hadlay goobta ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay dhismaha golaha deegaanka ee galmudug. Faa'iidada ay leedahay in la dahfuro ama la dhiso golaha deegaanka. Golaha deegaanku waa runtii dowladnimada lokalka oo caasimadu ay yeelanayso ama degmadu yeelanayso, taas waxay suurto gelinaysaa dowlad rasmiya oo maaragtay aan cidlaha dadi karin, dhaqaalaheeda helaysa, ammaankeeda jaan goosan karta, horumarkeeda jaan goosan karta, wax walba oo maaragtay bulshada aan u baahan tahay iyadu masiirkeeda go'aansan karta, dadkaas in la soo qabo. Runtii waa faa'iido aan dhihi karno, qof walba faa'iido ugu jirtaa, hal qolaa oo aan horumar ugu jirin. Annaga madaxweyneheena Axmed Cabdi Kaariye baa daahfuray bilowgii bishii Juun oo ka daahfuray degmada Cadaado. Kuwaanu waxa weeye kii degmada ahaa, laakiin horey baan daahfurkeena u samaysanay. Guud ahaan madaxweyneheena noo daahfuray. Waxaan jeclahay laba kelmo kaliya ay ka iraahdo. Intii kale saaxiibadaydii warkii iga horreeyay baa kulli inoo sheegay ahmiyadda golaha dhismaha golaha deegaanka. Waxaan rabaa inaan sheego 72 xubnood 8 ka mid a dumar bay noqonayaan in lasii ogaado. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego habka la marayo iyo habraacaas la marayo. Mid dhuusamareeb gaar u ah maahan, waa mid 90 degmo oo qarankeenu ka kooban yahay baa lagu dhaqahayo, waxaana gaaray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo bulshada caalamka. Barnaamijkan caawa lagu daahfurayo maamul dhisidii caasimada dowlad goboleedka galmudug ee dhuusamareeb, marka arintan waxa weeyaan arin oo maaragtay oo aad iyo aad maaragtay xusid ballaaran mudan oo maaragtay anagana oo maaragtay aan sharafna ii tahay inaan maaragtay qayb ka ahaado aan maanta marti ku noqdo halkan oo maxaa la yiraahdaa igu soo dhaweysaan. Barnaamijkan waxaa iska leh reer dhuusamareeb baa iska leh guusheeda idinka ayaa la doontiin insha allah, waa lagu guuleysan doonaa hadalladii aan meesha ka maqlay oo aad ii dhiirigelisay runtii. Cabdicasiis Haykal, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.